guddida joogtada ee golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa iyo goobaha biyo ballaarintu ka socoto ee magaalada. Waxana guddiga warbixin siiyay maareeya wakaaladda Maxamed Cali Axmed Daaro. Markii hore waxaan jeclaan lahaa inaan si gaar ah idinka mahadnaqo inaan naga aqbashaan codsigii ahaa inaan nala aragtaan howlaha, maadaama dee golaha guurtida iyo golaha wakiiladu oo sharci dejintii dalka xaq waxay u leeyihiin hay-adaha fulinta kolba wixii xagga looga baahday inay weydiiyeen. Taasi waa arrin sharci ah. Sida badanna dee marar badan way dhacdaan inaad dibadda u baxdaan, laakiin fadhiyada badanka waxay ka dhacaan xarunta. Marka aad naga qabashaan inaad halkan noogu timaadaan, shaqada markaa mid mid aan iskula aragno, taasoo dee wax badan ka taraysa inaad xogtaad helaysaan uu sawirkeedu u dhowaado mid dhammaystiran. Markaa taa oo ballankii hore ahaa wiiggii hore inaad dib noogu soo dhigtaan guddoomiyaha, waan uga mahadcelinaynaa markiiba inuu arrinka nala garowsaday. Wakaaladda biyuhu waxay mar walba diyaar u tahay wixii xoga looga baahdo ee hay-adaha qaranku uga baahdaan inay bixiso, maadaama waxaanay tahay shaqo uu qaranku leeyahay. Markastaba hawsha socotana annaka wax badan bay naga taraysaa, oo xogtii baad nala gudbinaysaan, oo wacyigelintii bulshada qayb ka tihiin, oo dacidda badanka bulshada matashaa waa cidda lasoo doortay. Hadee ama golayaasha sharci dejintu waxay iyagu waxay mataliyaan bulshadii. Markaa taa waad ku mahadsantihiin. Maanta halkan waxay nala joogaa waxa weeye maamulka wakaaladda marka laga reebo waa shirkadaha nala shaqeeya, gaar ahaan mashruucan iminka magaalada gudaheeda ka socda. Labada shirkado inaga ka qaybta ah fulintooda ama shirkadii gacanta ku haysa xagga dhismaha ee qandaraaska ku guuleysato ah shirkad Sharmala, iyo shirkadayna ilaalisa tayada mashruuca oo ah iyaduna shirkad Sharmala. Maareeyuhu waxa kale uu ka hadlay shirkado bixiya korontada oo uu sheegay inay caqabad ku yihiin biyo ballaarinta. Midda labaadna waxa weeye maanta taagan mid ka mid a mashaakilkaasi uu maatadan taagan yahayba xagga shaqada waxa weeyaan dabki iyo shirkadii isgaarsiinta oo xarkoodii dhulka ugu aasay in si bilaa qorsho ah, oo arrin runtii iyaduna dee dhibaato culus ku ah shaqada. Maanta aan la hadlay waxaa taagan oo iminka dhowr ka cisho ugu dambeeyey aan ku jirnay ay tiimamkay ku jiraan wadatashi beebkii weynaa biyaha geenayay Maxamuud Haybi iyo Axmed Dagax, oo labada kayada xaggaa laga dhisayo, midna laga dhisayo halka iskuulka Xamdaan ama Manhal, midna laga dhisayo Alhuda, labada kayada waaweyna oo ah magaalada 150. Waxaa laga yaabaa inuu istaago xarig ay shirkadahan dabki mid ka mid leedahay. Beebkaasina waa beeb weyn, beeb la duduwi karo maaha. Beebka biyahana in la duduwo ma fiicna, brashirka luma haddii la duduwo qaarkoodna lama taaban karo. Waa arrin taagan. Marka baahida reer Hargeysa balaadhan badan way helayaan, laakiin tan u baahan yihiin dee ugu baahida badan maanta waa biyo, ha yaraadaan ha badnaadaan. Marka insha allah waxaan rajaynayaa shirkadaasina dee inay garasa doonto waxaan inaanu ahayn wax yaara. Gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Siciid Cabdilaahi Yaasir ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda ku bogaadiyey howlaha biyo ballaarinta ay ka wadaan magaalada Hargeysa. Runtii inta badan waxaana damaqda bulshadanu ku dhex jirnaa waxay leeyihiin goormaa biyo leelayo, wuxuun baa la qodayaa, wuxuun baa la qodayaa kow, mana fahamsana xaaladdu meesha ay marayso ama waxaan la marayo waxa ay tahay. Laakiin wuxuu leeyahay godun baa la qoday, waxba biyo ma hayo, wuxuun baa deeqay isaga biyihi waa kuna cab. Laakiin inta ka horeysa ma dareensanaa dhibta loo maray iyo mashaakilka iyo waxa idin haysta iyo waxa maalin walba la kulmaysaan ama shacabka iyo meesha la jeexay lagala kulmaysaan. Waan arkay xataa magaalada oo qaar baa diidan meesha la qodi maayo, war biyaha lasoo marinaya may ma jirto, jibid baa diga burburisee, sibirka waa idin saartaa. Marka waa inaga maqantay dhibaatadaas waa taallaa, waana ka xunahay inaana waxba idinkala qaban kabin idinla, laakiin waa idinla ognahay all in all. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.